guddida fulinta xisbiga muxaafidka ee kulmiya ayaamaadta xilki iyo xubinnimadii ka qaaday gudoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga kulmiya jaamac ismaaciil cige jaamac shabeel war saxaafadeedkan xilka lagaga qaadayay jaamac shabeel oo ka soo baxay xafiiska guddida fulinta ee xisbiga kulmiya isla markaasina ku taariikhaysna 30-9-2018 oo ah maanta ayaa u dhignaa sida tan ku jaamac ismaaciil cige shabeel oo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga kulmiye og guddoomiyaha guddida fulinta ee xisbiga kulmiye og xogayaha guud ee xisbiga kulmiye og guddoomiyaha xisbiga kulmiye ujeedda go'aan guddi fulineed guddida fulinta ee xisbiga kulmiye markii ay dirseen habdhaqankaaga khilaafsan siyaasadda iyo shuruucda xisbiga kulmiye markay u caddaatay inaad si toosa oo bareedha u joogtaysatay khilaafidda iyo kahorimaatinka siyaasadda xisbiga iyo xukuumadda kulmiye markaa si bareedha u samaysay abaabul iyo kicin aad isku dayday inaad ka samayso suuq iyo xarumaha xisbiga labadaba markaad meel ka dhac joogta ah ku samaysay maamuuska xilka aad xisbiga u hayso markii xilka aad hayso u isticmaashay si khaldan ugana faydaysatay aragtida shaqsiga haddaba guddida fulinta xisbiga kulmiye markay ogaadeen in marar kala duwan si toosa ay kaagala hadleen hoggaanka xisbigu arrimaha aad ku kacayso hase yeeshee aad ka joogi weyday iyagoo raacaya qodobka 16-aad ee xeerka xisbiga kulmiye farqigiisa 2-3-4 waxa ay go'aamiyeen in laga bilaabo taariikhda maanta laga qaaday xilkii iyo xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga kulmiye waxaa xilkii guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye si ku meel gaara u sii haynaya guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbigaasi allah mahadle waxaana ku saxeexnaa axmed cabdi xuseen guddoomiye ku-xigeenka 2-aad ee xisbiga kulmiye haddaba xilka qaadista guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ayaa ku soo beegmaysa xilli muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf soo kala dhex galay xoghayaha guud ee xisbiga kulmiye xasan siciid yuusuf iyo guddoomiyaha golaha dhexe jaamac shabeel ee haatan xilka laga qaaday kuwaasi oo midba midka kale eedeymo u jeediyey balse intaanan u gelin eedeymaha ay isu jeediyeen mas-uuliyiintaasi aynu ku horayno hadal goor sii horreysay uu jaamac shabeel ku dhalilay xeerka kufsiga oo loo malaynayo halka laga raacay jaamac shabeel ee sababtay xilka qaadistiisu inay tahay maadaama uu ka tirsanaa xisbiga kulmiye halka uu dhaliilayana ay ahayd isla xisbiga kulmiye iyo xukuumaddii uu ka soo jeedo laga kii reer qoomuluud buu fasaxaya waxaan iminka gaaladu baarlamaanada ay kaa sixiyeen ee qoyska nin nin qaba laag laag qabta siladii buu fasaxaya aayadii qur-aanka ay kitaabka ilaahay ku qoraabu ka hor imanaya marka ay noqoto aayadaha qur-aanka ah iyo kitaabka ilaahay markay noqotana ninkii taa taageera isaga u taala laba malad baa garbaha ka saaran inkastoo mas-uula inkastoo madaxa oo ka qoraya beri baanu ka nahay nagu beri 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 baanu ka nahay xeel dhaqankii islaamka iyo diintii islaamkaba ka hor imanaya ayaan daro waxaa ku qoran halka bishii 9aad sebtembar oo mishaniin ku jiro kowdeedii baa la faafiyey talo maxaa helay dowladayadii talo maxaa madaxweynahayagii helay talo maxaa sharciyadaaladayadii helay waa diinteeni meeday islaamnimadeeni meeday xogayaha guud ee xisbiga kulmiye xasan siciid yuusuf oo ka jawaabaya hadalka guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye master jaamac shabeel ayaa ku dooday inaanu jaamac ku hadli karin afka xisbiga ee uu ku hadlay shaqsiyadiisa jaamac guddoomiyaha golaha dhexe wuxuu ka hadlay arrintii xeerkii kufsiga si shaqsiga u hadlay jaamac shabeel kuma jiro hoggaanka xisbiga ma aha afhayeenka xisbigana ma aha magaca xisbiga afka xisbigana kuma hadli karin hadduu hadlayna dee xaq buu leeyahay xor buu yahay inuu magarasa dee shaksiyadiisa u hadlo xisbiga kulmiye marka waxa weeye hoggaan baa uu leeyahay hoggaankiisi anu xogii guda xisbigaan ahay afhayeen buu leeyahay guddoomiye buu leeyahay guddoomiyaal buu leeyahay wixii qadiyad xisbiga ku saabsan yahay arrina oo dee xisbiga ah xisbiga dhexdiisa laga hadlaa suuqa lagama hadlo xogayaha xisbiga kulmiye oo xilligaasi la weydiiyey in ay sahayaan jaamac shabeel ayaa sheegay mar kale
أني يو قدوميها قالها لحى كعشبال يلحقونها صورتي مش كبحين اللي هي مركاويس قبتين أنت هاسنا وحاب هواي راتك كتير مثل وابين مراح حرينا يعني اللي هي حقيقي جودي بس هي يتشاو عشبال لنا عاية من الحوينه وحبك مثل هذا قدوميا قلها لحى حسب كل مية إيه ها تنحيل كلاجة قاضي كام عشبال أو كتشواب أيام هذا الكسو يري حقيا قود حسبك كل مية أيا كدو داي إنو والقي باكو هدلي كيري أفكا حسبك كل مية إسلامر كان أو حسبك كل مية تعب بدن كاكا تشيرو تسألين اسكهدلي وي والين اسكهدلي حسن حسبك وحيبني منو قدومي قران حا ومد إيه إلهي بيلو يؤكتاك نكب مقع حسبك كو هدلي الوانيقها مساكو حسن ليه أفكا حسبك كو هدلي كرو حسن فابي وشدديس لكن حسن حلف شيقية هذا هذا النقوة هاي موسى من الحوين من النقضين وهذه إيه الكيس قضي إيه دي الكيس إيش شركو الكيس كسو قيب قلي مسؤولين تكالي حسبك كل مية إياقو حلال كهية سيابة كالدوان حلقة قادس توضلو مري أي وحا كاميدا مجاهد عبد الرحمن عبد القادر أو حسبك كل مية لبدا كوني صدحية طبانكي حلقو مدحوين السلا يدالك مدحوين كاها سي باريرا حلقة اللوغة قادي حلقة أي مسؤولين تحسبك كل مية مقالة هرقيسة شروق السعودي كاسو عيدة مدى بوليسكو أي دبت دوغة سارين سيدا سينا وحا وكوم مع السلامي يي مجاهد عبد الرحمن عبد القادر حلقي يوحب النمدي وكهية حسبك كل مية waxa kale oo yana kamid aha mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ayriyay maxamed haaji yusuf waabeeyo oo aha gudoomiye ku xigeenkii labaad ee xisbiga kulmiye iyo allah uu naxariistay abdirahmaan maxamed talyaale oo isna aha gudoomiye ku xigeenkii saddexaad ee xisbiga kulmiye oo labadaba sanadii 2015kii xilka laga qaaday dacdadanina waa tulamida dhacdooyinkii kala dambeeyay ee xisbiga kulmiye kula dhaqmay mas'uuliyiinta ka tirsan ee isbida إنه وقت يتعب بدن قليا نحس بقاسي